السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتك وحير الليلة في ميديا ميلول بقى جبتوا حنا ليها صاحب يال سو دوادا قلب وناكسن ما أنتوا حجوجا صاحبكي حسن صويا اللي جوجا استوديو حسن صويا قيبت بنانك فدنا وحا إلى جوجا الفنان أيوب يري وحاروا ما أنت حسن صويا أنا كوريستو وحيالا بدن maxaa ku kala fiino YouTube furto isagoo filmaan turjumaayo maxaa keenay karo dhaqaale mo ku soo raadiyay YouTube dadka badan dhaqaale oo soo galaan fanaankeenna waa kana wuxuu soo qaaday dhowr heesood oo soo qaaday waa fanaanka kaliya aan ku faano degmada aan deganahay oo albalad yimire soo dhawaad markuu goreys albalad ما شاء الله آتي أصحاب تيم كحرن لي لايف ميديا هذا دي سلام مانتن وحا اد ugu faraxsanahay saddexdeena maanta oo kulanay waa maanta waa maalin khayr ah badii karaabo si fiican ahad waadane maalin ahad waa okay saaxiibkii xasooya ila joogo youtuberka caanka ah ee hadda magaalada muqdisho galgalooyo oo arimo badan hadda qaso oo xitaa jafooga bartay soo dhawow markuu ugu horeeyay Li Life Media aad u mahadsantahay Li Life adiga iyo teamkaaga horta waxaan leeyahay Li Life teamka ku xiran annaga iyo Li Life waxaan mar walba dad asxaab mid kale janalka baa marti ku ay maahine ninka shakhsiyadiisa marti u meey si fiican aad u mahadsantiin marka waan dhowahay waan idin jeclahay sidaad noo wada jeceshay okay xasan sooya waxaan rabaa inaan ka wareysto markii qofku film turjumaayo oo kaleeto aad waxaad qof markii hore film turjumaayo hadan director ah oo filimada sameeyo adoo filimada sameeyo oo kaleeto maxaa kugu kalif inaad youtuber noqoto aanu cariirsid warada ku sheega adoo dhaqaale waali waa tahay horta hal mid jirto waa runta wax walba la sameeynaa sabab loo sameeyaa si fiican horta aniga markaan YouTube-ka isku soo biiray channel-keygaba wuxuu shaqeynaa asagoo qaab entertainment ku shaqeynaya muddo 8 bilood ka badan si fiican waxa la soo gelin jiray riwaayado iyo majaajilo iyo waxyaabo ila qosolo entertainment caadi u ah si fiican waxyaabaha marka igu kalifay YouTube-ka in amaad horta dhaqaale marka laga hadlo YouTube-ku waa hadda shaqo weeyaan waa run in lacag laga sameeyo laakiin ujeedooyinka lacag ma aysan labo anigu horta alxamdulillah magacana marka laga hadlo marka horeba anaga waxaan dad la yaqaano caan la yaqaan si fiican codadkooda adduunyada dhan laga daawado dadkuna ay taageeraan ku xiran yihiin musalsalay iyo dad aflaan turjuma dad qarsama ana kamid dadka musalsalada fiirsan ma sha Allah marka YouTube waxyaaba igu kalifa ku sheego horta waxa kamid dad asxaabta kamida waxay dhaheen niyahu maadaama aad tahay qof yani aftahana hadalkiisu talent yahay shakhsi maanta yani wax bartay oo hadal wanaagsan laga filayna aad tahay magaaladana dad badan oo combo-na ay YouTube-ki fadhiyaan niyo iyo adaabo anaga ka noo shaqeyn kartid adaaba ka faa'iideysan dadka maxaa faa'iideysanaa si fiican inta gal ka soo yeer okay haddana sababaha kala keento waxay tahay runtii waxyaabaha aan inta badan igu kalif inaan YouTube soo fariisto waxa inaan gudbiyo fariimo qaas aniga si fiican barnaamij dadka muhiim ah sida barnaamij waxa jiro arrimaha bulshada uga hadlo oo ah yani inaan gobolada tago sometimes si fiican oo gobolada aad tagto oo kale si fiican waa arko kula soo dalkaaga barnaamij loo laba waxyaabaha kale oo muhiimada aan u sameeyna waxa kamid ah yani in fariimo qaas sida barnaamij waxa jira arrimaha jaceelka kala ah arrimaha jaceelka jimco kala ka jiro waxa kale jiro aflaam talaftirkeeda sidee baa loo turjumaa qaabkee loo turjumaa waxyaabaha sooya ay u baahan tahay qaaska in dadka si degdeg lagu gaarsiino in markaas aan meesha si fudud aan ugu gudbiyo si fiican waxyaabaha sakimisaba okay xasooyo ahay Ayuub Yare oo soo noqonaa marka alfanaan Ayuub Yare waxa tahay fanaan in muddo ku jirto fanka hadda waxa aragtay cadceed oo kale oo taqaanaano bal ka waran cadceed isku waali karta adeeg shash عاد ساش ساش waxaan leeyahay saaxib keep going brada magaalada ma keep going kana ku qastay taala loo liyaala si fiican xasan soo jirna wuxuu dhahay waa kana ko kasta waali jini isku soo dardara ka bacdi inta ma kiila ku wuxuu leeyahay keep going okay meeqa heesa aqad adigo intaad fanka ku jirtay wallahi heesigu way badan yihiin si fiican laakiin aniga ugu horeen aniga fanka waa ku jiraa
laakiinse ahmiyaddeeda qaaska waxaa ah anu qof oo injineeran ahay maasha Allah howlihiisa kale ay ka badan yihiin markii baagamoonda tahay camal aku baashaashaa statementiga fanka dhan baashaa la ka dhigtay macnaha markaas isku soo dhex tuurtaa hadda adduunkan waa la kala shaqaystaa nin walba oo macnaha fanaan oo heesa dad badan hadda ku jiraan oo asxaabteedana inta agala dardaarmaa oo fanka ku jiraan si fiican fanka waxay u haystaa mustaqbal inuu yahay mustaqbal ma ahan anagu waa iskaga baabaashaala dada macnaha hooshooda iyo mustaqbalkooda adduunka dhan waxay u dhaafayaan fan si fiican marka raggan arkaysid iskalaaji arkaysaa wuxuu joogaa xagga waa fanaan weyn la yaqaan caan waay teeda kale hooshiis kama taga tareelo wataa okay yaa xiliyadu jaanis solo waxa sameeyaa inta badi fanaaniintu dhan way wada shaqaystaan fan hool ma noqdo macnaha hoolna ma noqdo fanaaniinta kale maxaa leedahay marka dadkan kale marka aniga waxa waaye qof oo qaas u shaqaystaan ahay marna fanka ku jiro marna inta ku jiro marka fankaas aniga baashaal camliga maana waxa deertaan oo yaani profilki ii saaran ma hadii meeshii ritid oo subscribe okay xasan sooya ka bixi maana fanka u jabay xasan sooya waxa arkay adoo hees qaadaysid oo hees macaan badan soo qaado hees oo ka jeclaa hees oo waali oo dhinacan hindiga dhinacan Soomaaliya bal heestaas see ku sameys meelo badan anigu cariiro saaday shikitum kaas maya toodanaad soo qaadayso oo dhagaa kugu jiro oo ninka maaya to kaliya soo qaadka studio raafka maano raafka horta ila faalmida wuxuu sheegayaa raafka taaba horta raafka kala saarabto bilihin tiyo maamada miya maya to waxa waaye waan ku jecelahay suurageli cishqigena hees mi ayuu baa soo masaday ana zuubi no fanaanka jiraate waan waa fanaanna wuu yahay xamiistu soo darsanka fanka wax kaaga sheego horta fan markaad maqashid liilaf turjumaadab waa fan wax kasta fanay jiliinka waa fan safaa أنا فنان هتاي لكن فنان هي سكلي ميد وحد قدر ستي فنان هذا اللي فنان سفيان مركا إن وحكى عندنا مركا فنكا وميد بدني هاي مركز درتي أنيجا لنا هيسا حقا جيس كمي أو إن سو استعماش هايز مغاير صح لكن وهيسا وأنا سميع أوكي وحكوا يدينا مركا قفكم مركوا فيلم ترجمة وكلاته أنا هذا وحارك ضد بدن مركا فيلم ترجمة أو مقالها لا قن لكن هذا الكود اللي يقانو صح marka aragtidoo kaleeto uma maleynayso qofka filimka turjumaa inuu yahay laakiin codka markaa maqasho kale waxa maleynaysaa qofkii turjumaya qof turjumaya kale marka maxaa keena kar in u dareento codkaas qofka ku hadlayso qofta loo turjumayo kale in u maleysad aan ahaynin waxyaabaha keenaya ku sheego hadda adiga dad waxa jiro haddii lagu qariyo guriga ka dhaxayso ee YouTube habeen walba daawado oo marka guriga ka dhaxayso hay guriga liilaf ma ku jiro سفيان سو هبين والبا كو دابنا qofkaasi wuxuu aad maskixiyan oo u xifdis maskaxiisa waa codkaaga okay marka qofkani muuqaalkiisa tusaale ahaan sheeruqan iyo qofku u hadlaayo fuaad oo kale codkii fuaad iyo sheeruqan wajigiisa la isku xafiday marka dadku uma maleeyaan nin fuaad la dhahay inuu jiro uma maleeyaan سفيان sheeruqan inuu cod hadii maanta sheeruqan codkiisa afinda loo soo duubo Soomaaliya loo daaran oo yaa hadlooyo sheeruqan ma ku dhahay laakiin marka waa fiiri waa laba nafood سفيان وهذا هل نفا سفيان معناه فهمت والله ما نفوض هل وجه حمبارسن معناه waxa ka wada ani hadda tusaalahan filimka marka turjumo actorka aan u hadlo dadka wajigiisa codkiisu ku bartaan marka ani codkayga maqlaan ani wajigayga dhan marabaan ay waxa ku soo dhacay actorkii ku soo dhacay okay aad aad ma san tahay asxaabta ku xiran Life Media maanta waxa joognaa degmada Shabis waxa la joogay saaxiibkii Xasan Sooya iyo Ayuub Yare aniga Xasan Sooya waxa naga dhaxeeyay xiriir aad iyo aad u fiican ma aan xiriirkan xiriir xumaata waxa rajeynaa inta xumaatada jecel inay Ilaahay wanaag oo ku soo toosiyo ilaan ma fiicin la iska qabsado hadii aan waxba la isku qabanin waxa ma toosaayo xasooy waa nin nabadeed macnaa nabadu aad u jecel yahay waa dadka nabadu ku soo garay waagi siyaad barma dhalan maya siyaad barma ani Umar Abdirashiid iyo xaqan jira Umar Abdirashiid macnaa ra'iisul wasaarka saay wada waaya si fiican ma wali ay dhiyada horta liilay ba hal mid ku sheego horta aniga 9 iyo 5 waqtiga 9 يعني جن ما نقول كرنا ورجلي ما يفهمني بقى 9 قشت مسودي وقت 9 dadkii boorasta qaybinaan ku jiray si fiican انا فهمت الياس لي لايف dabada ugu xirneed asxaabta
سفيان dadka oo waxa isku jira koombada haysta afgooy oo boorist ugu shushuwa isku jiri اوكي soo yar aan xasuustay laakiin saale loo madawaa ما انا هذا xogo waa cadaaday adiga istaaqar wali ما والله هذا muuqaalada hor dib u noqo waxa ku weydiinaa ugu dambeyntii waaga aan leefka soo galay oo kaleeto waa laga qaraabinay micnaha ma fahansanin bal ka hor waagaas maxaa dareemi jirta markaan iska hadlaa oo wixii iska sheegay adi ahaan bal wallahi maxaan ugu fiicnay ani qof waqtigaas filnan turjumay ani dadka waxay aaminsan leeleefo inuu dhaadhaan yahay alu arjun oo aqli loo yahay ana aktarki inuu baaciya qof majaajirisan oo dhaadhaan yahay aktarkan fiican majaajirisan oo dhaadhaan yahay dad aaminsan laakiin midaan ku sheegay qofka comedian markuu yahay oo majaajilista yahay marka daawanaysa dhimana u malaysa laakiin ogow adi waa ka aqli badan yahay waa ka waliba waa ka aragti dheeriya sababtu waxay tahay aqligu adi kaaga qusulsiya lafaha ka uga jiro medical sala master bean hada master bean aad u jeedin waa nin PhD holder ah waa sifaan ha marka aad aragtana nin fiyo mu malaysid marka ardayna ninkaas medical master bean wajigiisa saxda ah raadiye research ku sameey master bean marka aad aragtiin waa nin muxtarima oo fadhiga loogu istaago oo akhyaar waa respect weyn loo hay هذا المكان داونيس waxa malaysa ninkaana fiyo misleys macna marka leelay fartu waqtigaas dad barbar u maleeyahay dhimo u maleeyahay ha ruuxa maxaa way am gooya la yiraahdo inta kala maqana ka gooya dagana hadda uu tabay leelay waa ujeedin fiyo marka qofka markuu comedian leeyahay comedian sidiisaba ma naqdin aqli leh marka aad ma sitay asxaab ma sintiin asxaabta ku xiran leelay media aad aan niga maad cilna aniga iyo xasan sooya iyo saaxiibka ayuu biir wax leelay asxaabta sidaas iyo nabad geliyo